kusoo dhawaada warka duhurnimo ee calan sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe sar gombeel ka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo sabdi ah qodobba xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo iyo shariif sheekh axmed oo heshiis siyaasadeed oo cusub galay iyo mucaaradka oo kala jabaya haddii uu ogolaado madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed qorshaha uu damacsan yahay madaxweyne farmaajo waa haddii uu aqbalo sheekh shariife ilaala uu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in heshiis hoose uu dhex marayo madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo iyo hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran sheekh shariif sheekh axmed oo mucaarad weyn ku ah dowladda federaalk soomaaliya islamarkaasina ay ka dhaqaaqi la'dahay madaxtooyada soomaaliya ayaa doonaysa inay kala dhantaasho hoggaanka mucaaradka islamarkaasina heshiis isugu jira ballanqaad siyaasadeed iyo lacaga aad u fara badan kusoo xirigeliso si ay ugu fushato danaheeda siyaasadeed ee dalka islamarkaasina dhammaantoodba heshiis hoose ay la gelayso madaxweyne farmaajo ayaa doonaya in wakhti dheer loogu daro maadaama uu damacsan yahay dalka uu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ahay oo u baahan bilo dhowr ahi sida ay hore u shaacisay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka xalima yaray sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in shariif sheekh axmed la siinayo xilka ra-iisul wasaarenimo si loogu magacaabo siyaasi uu isaga wato taas oo macnaheeda tahay sheekh shariif qofkeenso aan kuu magacaawna islamarkaasna lacag aad u fara badan uu bixiyo madaxweyne farmaajo sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in shariif sheekh axmed la siinayo xilka ra-iisul wasaaraha si loogu magacaabo siyaasi uu isaga wato ama uu gacanta ku hayo waa sheekh shariif islamarkaasna lacag aad u fara badan hoosta laga geliyo sidaasina luu kala burburiyo waa haddii uu ogolaado sheekh shariif taas ayaana la ogeyn in uu si dhaba u aqbali doono maadaama saaxiibadiisa ay ku kalsoon yihiin hase ahaatee ra-iisul wasaare keensa ayaa lagu yiri islamarkaasina lacag aad u fara badan ayaa loo ballanqaaday taas oo beddelkeeda laga rabo inuu ogolaado qorshaha filla soomaaliya ee muddo kororsiga ahi si kastaba ha ahaatee xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed iyo mucaaradka intiisa badan oo aada isugu kalsoon ayaana la ogeyn in shariif sheekh axmed uu damacaasi ku dhici doono haddii uu ku dhacanay ay noqonayso inuu xasan sheekh iyo saaxiibadiisa kale dhabarka ka toogtay madaxweyne farmaajo ayaa hadda ku jira la tashiyadii ugu dambeysay ee uu kusoo magacaabayo xilka ra-iisul wasaaraha soomaaliya waxaana hadda warbaahinta isha ku haysaa warar ka soo yeeraya madaxtooyada ee ku aadan magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub agaasimihii madaxtooyada ayaa is-casilay lamana oga sababta balse warar la isla dhex marayo ayaa sheegaya inuu ku hungoobay inuu helo xilka ra-iisul wasaarenimada oo markii hore loo saadaalinayay islamarkaasina uu isdhahayay madaxweyne farmaajo waa saaxiibka asiga ayaa ku magacaabayo laakiin siyaasadda saaxiib ma leh ee danag joogtaahay ayay leedahay si kastaba ha ahaatee arrintani ayaana la ogeyn in sheekh shariif sheekh axmed uu ka aqbalayo madaxweyne farmaajo dhinaca kale muxuu madaxweyne farmaajo u sheegi doonaa golaha shacabka oo iminka lagu sii qulqulayo howlkiisa guddoomiyaha golaha shacabka mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey kulanka maanta ee golahaasi kaas oo la filayo inuu hortago madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo halkaasina khudbad uu ka jeediyo mursal oo uu u warramay b b c da soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynuhu uu warbixin siin doono xildhibaanada golaha shacabka taas oo la xiriirta xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee qaranka 2020-2021 sidoo kale wuxuu tilmaamay in warbixintiisu ay la xiriirto ballanqaadkii uu ka sameeyey dhuusamareeb ee ahaa in uu dib ugu laaban doono baarlamaanka soomaaliya si uu ula tashto waa tii uu madaxweynaha hore u ballanqaaday in uu marka uu soo laabto baarlamaanka warbixin sii doono waxayna ku salaysan tahay xaaladda doorashada dalka ayuu yidhi guddoomiye mursal sheekh cabdiraxmaan kulanka golaha shacabka oo mid xasaasi ah ayaa saacadaha soo socdo amaba iminka aan ila hadlayna ka furmaya filla hargeysa ee magaalada muqdisho islamarkaasina aan isha ku hayno wixii war ah ka soo kordho sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ayaa dhammaantood lagu wargeliyey inay soo xaroodaan kulanka sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay guddiga golaha shacabka dhanka kale madaxweynaha soomaaliya ayaa gelinka dambe ee maanta ku wajahan magaalada dhuusamareeb halkaasi uu uga qayb galayo wejiga saddexaad ee shirka madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada kaasi oo loogu hadlayo arrimaha doorashooyinka ee la filayo inay dhacaan 2020-2021 filla soomaaliya ayaa xaqiijisay safarka madaxweynaha uu ku tagayo magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug ilaa ay hadda ma jirto hal madaxweyne goboleed oo gaaray magaalada dhuusamareeb waxaana qorshuhu ahaa in shirka uu furmo 15 agoosto oo maanta ku beegan balse sida muuqata uu dib ugu dhacay shir
xiriirkan ayaa ka duwan shirarkii hore wuxuuna kusoo aadayaa xilli ay kasii daran tahay xaaladda siyaasadeed ee dalka kadib markii la riday ra-iisul wasaarihii soomaaliya xasan cali qeere islamarkaasina shirkaasi aad u kala waday dhinaca kale cumar finish lafta gareen iyo waare oo kusii jeeda dhuusamo reeb duqa muqdisho maxamuud maxamed cumar finish madaxweynaha koonfur galbeed iyo madaxweynaha hirshabeelle ayaa goor dhaweed kaanba baxay magaalada muqdisho sida wararka qaar ay sheegayaan iyagoo kusii jeeda magaalada dhuusamo reeb ee caasimadda galmudug sida ay inoo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ahay oo lagu kalsoon yahay islamarkaasina iminka ay macquul tahay inay halkaas kaanba baxeen wararka ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta qeyb ka yihiin shirka dhuusamo reeb saddex ay ka sii hormarayaan madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo madaxweynayaasha koonfur galbeed iyo hirshabeelle cabdicasiis lafta gareen iyo madaxweyne waare ayaa waxaa socdaalkooda ku weheliya wasiiro ka tirsan labada maamul halka duqa muqdisho ay ku weheliyaana xubno ka tirsan gobolka banaadir mas-uuliyiinta oo saacadaha soo socda ka degi doona dhuusamo reeb ayaa waxa ay raacayaan diyaarad gaar ahay oo loo qorsheeyey inay qaado mas-uuliyiintaasi diyaaradda madaxtooyada u qaabilsan in ay ka sii hormarto madaxweynaha marka uu safrayo shirka dhuusamo reeb oo la filayo inuu maanta furmo ayaa dib u dhacaya sababo farsamo darteed balse madaxweynaha galmudug ayaa sheegay inuu bilaabmi doono marka ay soo wada xaadiraan wufuudda ka qaybgalaysa shirka oo ah mid xasaasi ah oo diiradda lagu saari doono doorashada dalka 2022-2023 si kastaba ha ahaatee madaxweynaha puntland oo ku maqan jabuuti iyo warar qaar ayaa sheegaya in madaxweyne axmed madoobe uu dalka ka maqan yahay islamarkaasina aan la ogeyn inay kasoo qaybgeli doonaan fadlan isha ku hay calansida media wararkii ugu dambeeyey ee baarlamaankii khudbadaha madaxweyne farmaajo ayaan isha ku haynaa madaxweyne qoorqoor farmaajo waan u sheegay in uusan imaanin dhuusamo reeb isaga oon wadin ra-iisul wasaare habar gidir ahay madaxweyne qoorqoor oo shalay galab inta uusan ka dhoofin magaalada muqdisho kulamo kala duwan la qaatay qeybo kala duwan oo isugu jira hoggaanka beesha habar gidir ayaa u sheegay in farmaajo ay beeshiisa habar gidir ka sugaysa in uu ka dhaweeyo ballantii uu ka qaaday beeshiisa habar gidir islamarkaasina madaxweyne farmaajo loogu fadhiyay arrintaasi kolley waan u sheegay ayuu yidhi qoorqoor in uusan isku soo ceebeynin dhuusamo reeb isaga oo wadin ra-iisul wasaare cusub oo habar gidir ahay haddii uu yimaadana karaamo kalama soo noqon doono galmudug sidaasi waxaa yidhi madaxweyne qoorqoor una sheegay beeshiisa oo la ballantay sida calansida media loo xaqiijiyay hoggaanka beesha habar gidir ayaa kula talisay qoorqoor in uu u dhaarto farmaajo cabsina geliyo maadaama madaxweyne farmaajo yahay shaqhsi aan xamili karin goodinta iyo hanjabaadda qoorqoor ayaana si aan gabashan lahayn ugu hanjabay madaxweyne farmaajo waxaana muuqata in beesha habar gidir ay ka go'an tahay in ay hesho kursigii ra-iisul wasaare khayre laga dejiyey beelaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada galmudug ayaa aad ugu xumaaday in madaxweyne qoorqoor ka dhigo galmudug meel ay leedahay beesha habar gidir oo keliya islamarkaasina caro weyn halkaasi ka dhalatay si kastaba ha ahaatee lama ogo madaxweyne farmaajo inuu ka dhigi doono kursiga hawiye inuu sii doono ra-iisul wasaare habar gidir hase ahaatee warar hoose ayaa soo baxaya in madaxweyne farmaajo miiska ay u saaran yihiin ragga oo xulan doono dhinaca kale ciidanka kumaandooska danab oo howlgallo qorshaysan kula wareegay deegaanka kuntawaarey wararka naga soo gaaraya gobolka shabeellada hoose ayaa sheegaya in ciidanka kumaandooska ee danab ay la wareegeen degmada kuntawaarey halkaasi oo ay ku sugnaayeen kooxda argagixisada al-shabaab howlgalka ciidamada ku qaadeen kuntawaarey shalay oo jimco ah ayaa qeyb ka ahaa howlgallada muddooyinkii u dambeeyey ka socday gobolka shabeellada hoose saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in howlgalkaasi uu weli socdo ciidamada danabna ay la wareegeen degmada kuntawaarey sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen horjoogayaal sarsare oo ka tirsan ururka al-shabaab oo ka mid ahaa halkaasi kadibna howlgal qorshaysan ay kula wareegeen deegaankaasi wararka ayaa sheegaya in dagaalyahanada al-shabaab ay u baxsadeen dhanka iyo deegaanka sablaale saraakiisha ciidamada danab waxa ay dhanka kale sheegeen in howlgallo baaris ahi oo ay isugu jirto miino baaris iyo raadinta saraakiil sarsare ka tirsan al-shabaab in ay ka wadaan xaafadaha degmadaasi ciidamada ayaa sii daaya dad shacab ahi oo kooxda al-shabaab ay ku haysteen degmada kuntawaarey sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ilaa iyo haatan al-shabaab kama aysan hadlin howlgallada qorshaysnaa oo ay saraakiisha ciidamada danab sheegeen in ay gacantooda uga saareen degmada kuntawaarey ee gobolka shabeellada hoose islamarkaasina ay ku baxsadeen ururka al-shabaab dhinaca kale guddoomiye gacal oo furay laami cusub oo isku xira labada dhinac ee gaalkacyo guddoomiyaha baarlamaanka galmudug maxamed nuur gacal oo ku sugan magaalada gaalkacyo ayaa shalay xariga ka jaray waddo laami ah oo isugu xirta waqooyiga iyo koonfurta magaalada gaalkacyo waddadani ayaa dhowaan waxaa dhagax dhigay madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi dani xarig jarka waddadani laamiga ah oo lagu dhisay
مشروع النبضة يو إسدحقل كما قال هذا قال كعيو أيا وحا قوب جو كأها حلبانو ككلا سعودة بودلان إيا قل مدق مسؤولين تا قبل كأيو كوة ديق مدى قال كعيو إلا بدا دناعيو قيبا كميد داهي سراكيش عيد مدى أمانكا كوحيقين كدو قد ديق مدى قال كعيو عبد محمد أيا حريق جاركا كدب وحا واربحين كسي يقو دوميها بارلمانكا قل مدق مشاريع ده هرمارينيد كالسعودة مقالة ده وحانا اونا شاقي ان شعبك كنو اللبادة دينا اي مقالة ده اي كمي دي سنيهين الى لنت امانك ايس دحقالك بلشدة سيك سبها اهاتي اي اللوغو بقاذية شعبك كن دقن مقالة ده قالك عيو